ninkani isagoo gaajeysan ayaa wuxuu sawirinayaa tufaax kadibna tufaaxii ayaa dibadda soo baxaya ninkii wuu yaabaya uuna farxaya kadibna tufaax ayuu cunaya balse koorta muuqaalka wadaagin waxa ka codsanaya muuqaalka in like noo sarto sidoo kale page-keena follow soo dhaado lana wadaagto asxaabtaada kale mahadsan ninkani ayaa wuxuu wadada ka helayaa qalin kadibna wax waliba oo uu sawirto uu ka helayaa haddana mar kale ninkii ayaa waxa uu sawirinayaa guri oo xiima ayaa wuxuu ku dhacaya meel banaan haddana waxa uu sawir ayaa wuxuu sameynaya wuxuu ku celinaya qalinka dhexdiisa gurigii oo dad ku dhex jiray dhexda taagna bayaaban guriga silsidiis ay ku laabanayaan ninkii isagoo afka taagaya ayaa wuxuu u sheegay walaalkiisa wuxuu sawiraya dahab waliba gaaraya $24,000 walaalkiisa ma aaminaya inuu qabto oo uu jajeexo ayuu tuuraya balse hal mar waxay arkayaan nin oday ah oo hoos ka qeelinaya kadibna dhahaya maxaad dhagax ay ugu dhufateen wiilashii ayaa yaabaya waxayna isdhahayaan maxaad ku dhufateen odaygani maxaas ku dhacay maxaana ka qaldan balse odayga isagoo qeelinaya ayaa wuxuu soo qabanaya dahabka wuxuu dhahaya dhagax aad ugu dhufateen kadib odaygii wuu naxaya wuuna yaabaya markuu arko dahabkan jeebka ayuu gashanaya wuuna iska tagaya wiilashii ayaa yaabaya waxayna isdhahayaan see camal kadib ayaa wiilkii wuxuu sawiranayaa dahab qiimihiisa gaaraya $24,000 walaalkii yara aad ayuu u yaabaya wuuna farxaya kadib midkii weyn ayaa wuxuu sameeynaya inuu qabto ay wuxuu sawiraya lacag guriga dhan marka dambe waxay noqonaysaa wada lacag ilaa heer waxay gaarayaan ay lacag ku dabaashaan war iyo dhamaadkiisa haddaba haddii aad adiga hesho qalinkaani camal maxaad sawiran lahayd si aad u hesho